تريها أريد كت سنا أفكر بالله إذا أكون تي تريها سو كون تي شكله أريد لفتر كذا وكون نوعين أريد جوا دوال جوا لفتر كذا شباري أريد وحليدي بعشر أم باو بدن مركا وحنو ملاين يني إللي ين مركا هرا يدن كوسكو إن مدا مركا دمبان بلا ليه قلنا إن إحنا دمبين دونان أرن كلفتي سومن إنا إمن كبحانا توس حقوق أو بيران من هاي شباري إن أرن كلاج شقية وما في يدن كل مية إنا عدنا أو شقينين أرن كزمان مهمة هاي إذا روا مهم وين دميركا إذا ذكر كي قرقو سوق هذا يد المن تلقى إن قدر الدفاعية قرقر اللي يحاول شو نفط السيستم كبير رول الله والدميركا سوية وليه ميت كيس الشمال هذا يو رابي عشان سوونا والله سوية برا على وسطه شر لقى سطه ما هو أنا شركته كشركته ران لي أنا كنت قاعية كما قرر سميت كانت شركته waayo wa tamer weeyaan chimdaga oo dagaalamayaan wuxu dagaalamaya ma garan nadee nadee fi qor lagu soo dhibo sida eeyga la yiri qabo wuxu taaqliyad oo ma garanaysay maskaxaysay inuu kaashado garan waayo yiri warninkaad weerareysa maxaad ku weerareysa xaq buu dagaalamaya xuquuqdi si buu doonaya adu maxaad raadinaysa in ay ba tahay chabariyo maye namada waxaan u sheegaynaa inay toos xogoga ugu biiraan boqortooyada beeshan garxajisna waxay balan qaadaysaa guru firiya iyo laba dumar oo isagu choice-kiisa ah een iyo waliba mushahar aan kala joogs lahayn in in والله اي قصص مو قصصك لو تو ورا تشوسكيسا ومستقبل كتاسي ان شاء الله خيراتك يا مركب ورا دا مركب اللي قولي استوي تاس مارك تباري حدي امك او اسكو ديبو او كلا قيب قاتو او او توسو تاغيرو ولا سو دوينيا بلان قاديه دا سالهليا amaan in dhalinyarada imika tagtay oo dhana waa la isgareysan diiskoodu waa yaala markii jabhada guuleysatay taliskan maafiyada kulmiye meesha laga saaro in waxay heli doonaan abaalmarino ay u horeeyaan in kuwa aan sheegay laba dumar oo choice-kiisa ah guru firiya in iyo in bilada lagu taxi doono iyo waliba mushahar in joogta ah in marka hal laakiin ilaahay taas waa ballanqaadkii ka dagaalka soo galay ee la qabto ama dhaawac lagu qabto anigu dilban in dil lagu xukumo oo jararka laga tuuro gacalli waxaan ay taas soo dhaweynaya wax arxan loo sameeyo kuwi shalay arxan loo sameeyo la soo daayo waxa ku haleen wad igarkii dhaawac dhamaystiran la yahay wariyaha chabari en igar raali ahaada waan ka jaray en waan yar baxaya waayo en safar baan ka soo galay oo armeer isku hagaajisanayay waan baxaya en gabay ba jira oran jiray en xasan oo biyad yar groobay sameeyay si baxay saado waxaan ku raaday bahal ayir ma daayo inna aadadi ma baajo en horta arrinkan RRU iyo police iyo military iyo dad la soo socdo isku haybaho dad en magaray saay xumaan diidan laga hor keeno en wax cusub maaha en wa caado la iska leeyahay weeyaan waa caado la bartay arrinkan ilaa 1976kiibuu ayuu socday ilaa 1976kii ma maqashan Sultan Rashid sudaanka ila galay gabeel la geeyay ma taariikh samaysan ha ku soco soo halkaa kuma dhiban xasana wala yarhame anu ek barnaamij kale waa barnaamij aada waxaan idin sheegayaa reer kale ila garxajis ilaa iyaga qayb ka mid ah ama shaqaalaha noqdaan ama odayhan noqdo ama mid hunguri wadahan noqdo wuxuu doonahay noqdo la soo ururiyo garxajiska laga horgeeyo garxajiska waxba lagu ma oran karo waayo garxajiska ilaahay baa dadka kala badiya ilaahay baa maalka u kala badiya ilaahay baa dhulka u kala badiya wax bil aadan bixiya ma hadda Allah bixiya marka ujeedada kaliye ee asal ba waxaan loo sameeyaa ee weligeedna loo sameeyay waa in reerkan la iska ilaaliyo la jabiyo taaluf loo sameeyo taalufkan sidii USA dowladaha ilaa Jabuuti la urursado
marku Iraq la dagaalamay ila Djibouti ila Hungary uu soo urursanay muxuu soo urursanay leen xoog uga ma baahnaayeen aan inay magaraysay technical xayaan uga baahnaayeen haymanadan uu isagu wato si aan goor dhow dambi loogu heelin kalidi ayuu urursanay ee horta tagaxiska lagu wada waatan 94 kibe dhaaday 94 91 kibe dhaaday ilaa haday socotaa id kali deed oo bareeri kare san jirin marka darunti yar yaa la tagay oo soo sheegno inaan de be sheegin id kali deed oo bareeriisa bel kali deed oo bareeriisa ma jirto ama habar chaalaha noqoto ama awal han noqdaan ama ayuub han noqdo ama reer kale han noqdo id kali deed inta tiraado reer kale naga iskelinno no banay ma jirto waa in dad loo urursada waliba waa in iyaga nuskood la urursada la yiraa ka hortaga afar iyo sagaal kilo wajid marka imika laakin way dhaaftay imika maryaalool dambana ma jiro suuf dambay iyo xanjal la isku dhaleeyay ma jirto waayo dadkoo dhan baa mucurtoon ku jira nin walba gurigiisa ugu gashay aafadani aafadan dalka ku dhacday nin walba gurigiisa ugu gashay kuwa imika la soo ururinaya ee laga horgeynayana cid kale la waayay ama berberaha laga soo ururiyo muuse cabdalle iyo habar yunis kale ama hargeysa laga ururiyo ama aruyo lagu sheego cid kale la laayo laga horgeeyo waayo cid waliba wax koor haddii la isaa korgeeyo waxaan maxaan ku dhimanaynaa mushaar uu ku dhinta ma qaato maal uu ku dhinta ma qaato sharaf uu ku dhinta meesha kama jirto maamul iyo nidaam kafalgareeya nolosha ciyaalkiisa hadduu dhinto ma jirto marka qof waliba wuxuu leeyahay adan aniga maxaa habar yoonista buuraha ku jirta iyo gaxayska buuraha ku jira dee maxaa ii geynaya marka waa in iyaga la iska horkeenaa si arrinka loo fashiliyo oo ay jabhadani u noqoto jabhad cisowday ujeedada laga leeyahay waa intan habar yunista la soo urinaya cidagalan la soo urinaya oo foreign iyo nin kale laga horgeynaya jabhadda waxa weeyaan si ay u noqoto dhici jabhadani ayaa la daydayaya hadday cid dhimanaysana in la yidhaa iyaga isku dhintaan ayaa la wadaa marka anigu maalmahan waxaan sugayay inay guddidii gaxaysku hadlaan ay go'aan adag ka qaataan waayo waxay makaani ma jiro xasan oodera kaa dhex gala sarkaalkii ugu horreeyay la dilay waa dhibbi ciidaha oo habar jala qoliyii afka dheeraaye maalmihii dhawada hadlayay jabhadda ugu horreeyay la hadlayo reerkaasi ahaayeen waa ku faraxsanaya war haddaabay iskeeneen oo yimaadeen xajiidda hore yimaadeen oo ay taas sameeyo ay fiicanyinba soo dhawaada soo dhawaada waan ka tegaya waan ku soo laaban doonaa haddii ilaahay idmo oo waqti helo waxa weeyaan nimankan iyo ciddii kastee dulmiga iyo xumaanta diidani xaq bay ku taagantay waxaana waajiba cid wal oo dulmiga dalka ka jira ee waddanka ka dhacay 13-kaa sare iyo inta ka badan in ay ku biiraan jabhadda hadday noqoto maal iyo hadday noqoto maxaan ku dhahday dagaal bayra ku biiraan baa waajiba waa xaq iyo waajib lagu leeyahay weeyaan waayo ummad iyo dal dhan oo lagu halaagmay oo dowlada lagula dagaalamay oo isticmaar lagula dagaalamay ayay rag reere ka soo jeedaa cadad yarihi ayay damcayeen ummadda dhan dulaystaan oy adoorsadaan oy xaqood iyo xuquuqdood iyo karaamadooda ku tuntaan taasna wax suuragalaysa ma maanta in la isweydiiyo wax ayaan daraa in maanta la isweydiiyo maxaa laga dagaalamaya iyo maxaa jabhad ay u samaysantay iyo maxaa laascaanood loogu dagaalamaya horta waa mid subxaanaleh waa mid waa nasiib darro inuu qof qaangaara oo miir qaba qofku doonaha noqday maanta dadka uu weydiiyo maxaa laga dagaalamay uu ilaabo hore maxaa looga dagaalamay bini aadanka karaamadiisa may maqlaysaan horta ha walaal
دتك بلادنكا انسانك كراميديس يدي جيس دينتيس عقيدته امسي هي قفقه مسلمكي يدينتيس يدميركي سطدنمو يدي جيس اوو قالسن انسانك واخ لوو قيمايو هورا هدي اي دغالو دحجيرين صدح لا الرمود بيكو دعين هذا يتي سياد بره نغطو هذا يتي انجريس كان نغطو هذا يتقار كان نغطو تدك بلاين كا عقيدهيس يدي قودة يدمير قودة تدنمو مركا لغطن تود تقال با ايمان ايا والاستيلي تلك وحي كالسعودي صدح يسوط الصندوق كارحان صدح يطبع كي سنة قدن بي قفوال قب إنساني باو قرانا يأي اللي اسكو دلي داد إي قود الحراشة داد إرد إي قود إيامال قود الحراشة أو حران لغو بابا أو لغورتو داد دمير قود يد داد نمدو دا لغو تنتو إلا إسكو ديلا ينكا آن جرانينين قف هبين شريما قف مير خبر ما بلا آذان كنا أما قال هنو ده أما مصر هنو ده وحطون هنو هدي او قردر هذا يو يأذي يدى كمر خاتي فريوايو oo ay dadnimadiisa iyo damirnimadiisu diidsiin weydo in uu cidda gardaray ina waad gardaranta walaalkaana ha noqdee qof jirama war jabhadan yaqaar ku biro raaca iyo jabhada kale iyo dagaal bay ku dambaynaysaa waana ku dumaysaa inay duntana waa loogu talagalay wanaagna waa la diiday in badan baa laga meereystay dagaal in badan baa laga meereystay dhiig in badan baa laga meereystay il la is khilaafo oo la is qabsado in badan baa laga dhaga adeegay rag ayaa diiday ama reer ha u diidan ama group ha u diidan ama waxay dooran ha u diidan ama xaraan ay urursadaan ha u diidan ayaa diiday kuwii lala dagaalamay kamana sharaf badna kamana wanaagsana ولا كوي سياد برهاي لانا تغالبه كشرف بدهيهين ولا كوي كوريه كشرف بدهيهين إياقانا والا لا تغالبه يا هدي واناق لديده والا اشتري يا وطا الاشتري وطا الله سعانوت كسوطا هرقيسي كدهي طونتا برعي كدهي طونتا بربري كدهي طونتا وايا تغالك واحا باتشيا تلك روحا باتشيا نيكا قردران مركو قردراني سو قرو الصدو وروان قردراني انت هدي لو ايوه اللي استيليا نكو طارح نغني الميران سوق الله ينادا ايه كان ايه محال اللي اسكت دي ايه دي مو ايه ادو اسوي ديوح اللي اسكت دي والسلام عليكم ورحمة السلام ها اذر حسن مهات سني وراركا كايمان ايا دقال كيمان توحي شيقيان هل داوع ماي هل دي مشاعة ايو waxaa la sheegayaa shan kala oo dhaawaca oo gaar ahaan ciidamada RRU ah waxa kale oo sheegayaan in la imika isku horimaad ka dhacay inay jabhada ku gacan sareyso oo ay la wareegtay deegaanadaas marka xogta update ku waa inta jabhada runtii arrimaheeda iyo taageerada shacabiyadda helayso aad bay u sara dhaaftay runtii waxa la sheegayaa dhalinyaro xaqudirira oo dee dhalinyaradii dalka iyo wax ku baratay ee bilaa camalka ahayd ee runtii dee baqaaxiyaha shaaha ku cabaysay oo dhan inay toos ugu biireen oo ay halkaasi tababaro xoog leh ka qaadanayeen isla markaana ay tababarayaan niman SNM ka mid ahaa oo uu hogaaminayo ninka la yiraahdo oo Foreign waxa la sheegayaa
إن إذا ما تبابران أو الدنيا دعالة دو ذكرة كلايمان أي أو بيشن كارد شيء يغلق دو ذو توس أو بيريا جبهدة أو استراتيجي آد هير صريا هايستا حق الدقالكا نقصدواني بو أرماع الدقالكا أنا نخابير كوا هين جباريو دقالكا وحما قطقعنا هارت أنا بقيت هذا لكم بان بل أرماع الدقالكا رونتي أنا بو إيه dagaal keenadeer ee shakurna way noo yimaa qoyaanka iyo warar badan shaqo dhisay oo warar dhin xogeel tagay dagaalka barba waxa guldareysta dhinka weerarka jabari in codkayga baxay in waya mar dhaweyd ma soo galay galabta marka war ma hayo maxaa tiradan dagaal baan dhacay maanta qof baa dhimashaa yashan daawaca adeer ayay wararku sheegayna xagga taliska aan muuse ee kan dhacay ah talisku deemka uu dhacay meeshana sharci daru ku jooga marka isagiyo tacbiga kala way sameeyeen mafiyo isaga laftiisa iska noqonaya marka kooxda mafiyada kulmiye iyo jabhada ilaa imika jabhada ayaa gacantoodu saraysa fariisamo cusub ay la wadaageen sidoo kale rag iyo dumar way ku biireen kastoo dumarkii ay ilaahdeen dumar oo jooga laakiin hablaha bartay caafimaadka ayaa aad loo soo dhaweynayaa halkaas iyaga laftooda intaan oga hayn xogta aad ugu qulqulaya si ay ula tacaalaan haddii jabhada ay soo gaadho maaragtay xagga caafimaadka kol maadaama deegaamadaasi dhakhaatiir ku filan aanay lahayn dadka shacabka oo de shacabkan beeshan garxajis gudiyad badba way kacsan yihiin inta dabada ku maqanaa niyadaasi dagaal kaga jiraan oo haddoo alla yidhaahdo social media-ha aad baa looga taageerayaa waxay soo dhaweynayaan cid kasta oo ku biiraysa oo taliskan maafiyada kulmiya la dagaalami doonta beeraha kale ah xitaa molol laftiisu hadduu ku biirayo waa la soo dhaweynayn kasta aanu isku hadlayn lahayn qof ii sheegi karaa igoor lay ajendaha loo dagaalami waxay waxaa madoorasha محمد خدمبا مع رشا كلا وحنا عندنا نحن كذا قال نحن كأي صارت ومحمد أول شيء نكي أقول ما جاء والله ربي حكرا دول مديد يا مانديد يا وأنا شعل يا وخرب والله حكرا نيم معنا مصنع يا لكن حكى هو سيء إلى هذا ده سكين ده تريش حق سكين ده تريش ده وحبا مرة كل شيء خلي ما يلو واحد يدنتين موسى تلاقي دلك مرور صدي inay mudaharaadaan beerka xabad kala dhacay waxa diidantay in doorashadii dastuurka ahayd ee xaq lagu lahaa inuu magaranaysay oo ka warwareegay oo sidoo doonayo u dhigay waxa diidantay in xisaabtii qaranka ahay la midka ahaa inuu baabiyay oo doonayo magaranaysa baabiyo waxa diidantay in systemkii oo wada ka xiray Charles Lake uu ka tashay oo maanta sharci meel lagala hadlayo meel lagala doodayo meel magaranaysay lala hortagaanay jirin maxkamadda ay tahay haddii komishanki tahay haddii magaranaysay tahay guurtigi tahay waxaas oo dhan baad iska dhatiraysaa dhaanta isku soo qabtaa halkan leedahay maxay ka dagaalamaysaa waxaas oo dhan hal mid oo kamid oo ay jabhada ino shaqtay ma jiro hal mid oo kamid ah doorasho hadii uu dhacday haddii komishan xumaaday haddii uu maasku jiro haddii sharciyigii baabiyay cidii ay ka dhaxaysay ee ka hadlayay xisbiyada mucaaradka leh iyaguna waxa kaliya ay noo sheegay inay jabhada qayb ka ahayd haddii aad isu sheegto anku saxay arin gaar ah ay ka dagaalamayaan baaliidi xisbiyaduna shaqo kuma laha doorasho kama hadlayaan baaliidi muddo ku dhin kama hadlayaan baaliidi madaxweyne ay leeyihiin sharciyada uu ku tuntay kama hadlayaan baaliidi waxaas oo dhan waa xisbiyadii xukuumadda ka dhaxeeyay ee waxa aniga ii sheegtay waxay jabhadu ka dagaalamayso hadii kale waxaad ugu tiraahdaa jabhadan iyo asxaabta mucaaradku waa si haka bayd bayrine cabdiasiiso walaalo waad mahadsan tahay aad baad horta u mahadsan tahay dee waad arkaysaa anagu waxaanu taageersannahay raggaasi halyeeyada gacan libaax runtii aanu halkan u furannay inaan ku taageerno ku garab istaagno
iyo usay sheegayna waxa la dagaalamay taliska kaligi taliska Muuse bixi iyo kaahin iyo wuxuu cagab qaato ee u shaqeeya ee xitaa anaga kuwi nala haybta aha ay ku jiraan wasiirada ka yihiin waana mahadsantay walaalo intaasan anagu markaa halkan u furanay dadkana waxaan rabnaa inay taageeraan ahla ahla bayna inta uga deenayaan oranaya isku war waxaanu ka doorashada maba doonaynaba cabdicashiis ow hadda ma garatay masiirka ummadda iyo deegaankaygan u dagaalamayna iyo somaliland aan ka goonaba iyo nidaamkana dumayno waa qodob cad oo aan waxba ka arun karay anagu thank you taa ku sabuudkaasanay waa qofku wayn hadalkiisa cadaada thank you Jabari waa fikir iyo go-aan cad markaas go ahead ku soco war cad weyaan dee walaalo eeg waxaan ka hadlay inaanu inaan ajinda cad helno oo dee qodob cada markaa wax weyaan wax deegaankii iyo dadkiisii u gaar ah marka wax dood halkan iga furan aniga iyo inta kale malaha ma jirte waad salaamaya thank you absolutely wax dooda kaaga furan ma jirto daabooda wax la shaqaystaba xaashaa ku fogaan ma cada asasina aadna maasantay runtii aadna la maasantay allah di shifa aad yaad maasantay waad maasantay cabdicasiis sook aan malaha salaamayo asxaabta kale de kul waxaa tiraadeen kul cabdicasiis hadduu baxay ana kul waa ka daabaxaya saasay u egtahay laakiin de kolle warka waynu hayno maanta waxba dhaadhacay baa layidhi dee actually hargeysaaniga wada layla hadlaymo markii dhalinyaradaha walala hadlo dee waxay dhahdeen waxba waa nagu socotay qaar yidhahdeen qaarna dambe way qaba telefoonkii hargeysana meelaha qaar lama ogaba waxaa waxna wax ciyaaray naga daalalay mugt mara intaasan ayaa warka lama hayo walaalay oliisa ali malalow saadkii hargeysa inuu shirkadii talasod inay down tahay ka waraysa hadda waa like last 10 minutes ugu dambeeyay 15 minutes ugu dambeeyay iyo waa maasantay saaxiibaa waa maasantay malalow adigu deeray hargeysaba ma tihide noogamana warameysid waa maasantay lixlaw ku soco walaal aad doo maasanta anigu wax badan badhihi maayo laakiin waxaa fahmi waayey nin deegaankiisa dhulkiisa jooga oo aragtay lagu soo weerarayo runtii waa arrinaan fahmi waayey weya anigu ninka qora lugud igala haduu xafad qaadanaya none of my business weya isaga u taalaa ka gabiilu jooga haduu xafad qaadanaya isaga u taalaa ya laakiin meelaha la wada dego kale hargeysiyo barcoyo dee kole ma fiicnan xabad dadku ay qaataan magaalada dhexdeeda waayo meesha runtii dhib badan baa ka dhalan kartaa laakiin nin deegaankiisa jooga oo buuraha galay oo ma aragtay wax dhiba oo toosa dee aan xukuumadda ku hayn haddii si loo eego in ma aragtay ciidama loo adeegso ani waxaan islaa Muuse Bixi runtii laascaanood iyo goorj caddu wax ka bartay oo fidmada iyo maaragtay dagaalka in maaragtay xabaddu inaanay waxba sii inaanay waxba tarayn oo dadkeenad cunaqabateen sii saartid ood ciidamo u adeegsatid in maaragtay ay de maaragtay fashil u noqonayso ugu dambeyn inuu wax ka bartaanayso laakiin waxaad moodaa runtii inaanu ninkaad waxba baranba marka tii ay tolkay rabeen unbay noqoto ahaa inaad xabadda inoo bilaabo qaabkay rabeenna maaragtay uula mucaamilay marka waxa weeye waynu arki doonaa inshalla anugu halkaas baan dhigaya baasha aad ba mahadsantihin xajilaago ma ku soconaysaa mise mukhtaar baa siiya okay mukhtaaro bal ku xig aa xasan ku xig ha haye waa mahadsantii waxa weeye waa dameen anigu waxa weeye waan runtii waxaan usoo galay keliya haddeerba waxay soo wacay hadda waagu noo baryay markaa weekend weeyo haddeerba waxay soo wacay ina bakayle baan iswacnaa subixii abdeedkii siiya markaa xogta waan haya wax meesha ka socda runtii aniguna qayb baan ka ah jabhadan garxajid qayb baan ka ahay runtii waxa weeye qoladan garxajidku waxa weeye qayb bay ka yihiin anaga laascaanood ninka layihahdo isbishara dhalinyarada garxajisi waxa weeye social media caanka cabdisaaq teera iyo ilan bakayla iyo nicimaan baan qorna iyo intaba whatsapp group baan ku wada jiraa oo sheekaysanaa maalin kasta marka dee runtii waxa weye abanaga may harin marka aniguna maadaama waan ahay afku xoogle xagga twitterka ah inaan ana intii aan ku taageeri kale ku taageero runtii waan ku khasbanahay sababtoo ah dee abaalka waa la gudaa abaalka waa la gudaa runtii waxa weeye marka anigu intaas baan usoo galay waxaan leeyahay guul baan rajeynaya waan ka baxay salaamu calaykum waad mahadsantahay hurro aad iyo aad baad umahadsantahay ee allah ha ku sharfo
adeer xasan ma joogtaa xasan oo adeero soo dhowow baryahan waa lagu waayey xasan oo adeero soo dhowow soo qabsaa dad joogto